kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal soo dhawaada meel kasta dafaad iyo joogtaan bal muqaal baan isla eegayna muqaalkaas oo 24 saac ee la soo dhaafay social media haystay dabcan muqaalkaas waxaad ku arki kartaan hadaan idin shido nin le adduyadan waxa lagu karaameeyay gaalo dabcan waa nin samaroon ah gudubiirsay ah hadaan afka aan ku sii adkayo nin gudubiirsay ah waana caaqil i think barum ku soo hadlayay waxa uu dhahay adduyadan gaalba ilaahay ku karaameeyay حبيب الله وشيخ النبي محمد عليه الصلاه والسلام طبعا اوديغاس وا ظالم ومجرم ونوع دغخ لو دلوي نوع سوكر دغخ با لو دلا وبل غدوبيرسيو سان مي اني دمبيسي اداتين ادونتي ادونتي ساقباتين دد لهيستاتين دد حرمتيدين افي اخره اف كان ساقبا انو هيستو انو غوميس اخرن عذابات جليسان توغاتين اسبا هيستي وري موقال كان حتى ايدي شيديا اتصل وحا وي haye gobolka awdan waxaan ognahay oo aan marag u haysanaa oo aan ku qaashayna in Soomaaliland sameeyneyno aan garashana ku sameeyney nabadna ku sameeyney cilmina ku sameeyney maanta oo ay sida tahay odigaan waa odi gudubiirsay ah samaroon way cid ka yimaa qaan laakiin odigaan waxa laga dhaadhiciyay wuxuu Soomaaliland naga sameeyney anaka wadwana war Soomaaliland waxay ku ogtay meel kastuuma ka tahay kastuuma dal xidhaatay iniga qiimo badan war 900 markay inii soo galayeen Muuse Juudan ee jamaadeysi bila maxaa la dhahay booro markay soo galay 800 kun oo qof ay madax ka toogteen oo gudubiirsay maalin la weeyto labada bisha waxaad rabtay inaad xustaan sanadkan 2023 waa nilay diiday war heer boromo ama samaroonay ila goormaad adonsi ahaan dootan adonta beeshaysa nacaladii in xarta wase ayaan daray tahay in la yiraahdo waxba laga ayaan daray tahay allaniyo anuu waxaan la yaabanahay een odaygan horta lama yaabani laakiin gudubiirsay oo dhan baan la yaabanahay gudubiirsiga sababta kula yaabanahay weydiiye ani tan koobaad aan kula yaabanahay waxa weeye gudubiirsiga sababta kula yaabanahay weydiiye horta aniga tan goobad waxay tahay waa dad la haystayaal ah oo micnaha dad bay u qafaalayeen waxaa lagu maaweeliyaa waxaa tiin aqoon yahanadii reerka saanaatiin ani ilaahay hadda waxaan la yaabanahay samaroonay saan goormay inay dambeysay muqaalka inii si wadaya meelaha gobolka awdan waxaan ognahay oo aan marag u haysanaa oo aan ku qaashaynaa in Soomaaliland sameeyneyno aan garashana ku sameeyney nabadna ku sameeyney cilmina ku sameeyney maanta oo ay sidan tahay ayaan daray tahay iyaguna ceeb ma yahayn ceeb kuma qabino odaygan horta muqaalku aad buu dheer yahay haddaan dadka u biyaamin odaygan waa dhaalim ilaahay oo horta haddaan unay beesha dhulbaantay waxa noo cadaatay inaan maanta gaalo dhashay la dagaalamino gaaladaasna waa ayo waa samaroon iyo beesha isaaq oo isku dhan waa kufaar weeye ilaahay baanu ugu dhawaanana inaan la dagaalano madax ka wada toogano noo siwad No siwad jicli ajabkooda beeraha gobolka awdan haye beeraha gobolka awdan waxaan ognahay oo aan haysanaa oo aan ku qaashaynaa in Soomaaliland sameeyneyno haye sanad ku sameeyney nabadna ku sameeyney cilmina ku sameeyney maanta oo ay sidan tahay ayaan daray tahay in la yiraahdo waxba laga sheegayaa boor ma ayaan daray tahay waa ceeb hadaladani waxa ay hordhac u yihiin jirjir isla loo baaqay oo soo faragelis dabcan odaygani waa nin beesha samaroon kasoo jeeda waa caaqil baan malaynayaa i don't know laakiin wuxuu yahay waa nin reer boorma war boorame hormar male wadooyin male jidad male there's no development oo hormar oo ka socdo la sheego waa tan Soomaaliland ama ururkan yar ee waqooyi galbeedega ay dhahaan cirkaan boorame airport male dekad male isbitaal fiican hooyadii dhalan ku dhalan male jaamacadda Camuudna dee siyaad baraadhisay may idoor baadhisay siyaad baraadhiso qalabay ilaahay u naxariistay may isaaq baadhisay Muuse Juudan baadhisay mise Siilaan yaadhisay odayga sirqadaha dhistay male laakiin tan koowaad waxay tahay reer Boormo ilaahay goormaad ahaan doontaan adoontii la gumaysanayay ee isaaq haystay adoon baatiin adoon iska badaa bila aadan xun oo gaas iyo sambor qaba in gubeysta war maalinkii meytidiini la dhahay meytidiini baa waxaa la dhahay ma xusi kartaan wax allaala micnaha wax kasta waa laga soo xirxiray reer Boormo saan isku dhaama reer Boormo saan isku dhaama wax aatiin male wallahi waxaatiin xaar baatiin
waxaan ruuso u maleeynaa xaarigu noqday weey reer boromo wax baan u naqaana aqoon baan aqoon maxay ku tartay aqoon maxay ni tartay wax allaah la waxay ni tartay male ilaahay wow wallahi dagaalkan hadda aan kula jirno kooxaha argagixisada ah ee maamulka gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya jooga ilaahay baan ugu agdhawaanana because waxaan kula jirnaa khaniisiin dad kristan ah adiga dad wuxuushaan dagaal kula jirna ilaahay baan ugu agdhawaani doona insha Allah insha Allah taasira khayr bay noo noqon doonta laakiin tan kale ani ilaahay hadda waxaan la yaabanahay reer Boromo saani maxay ahayd saani maxay ahayd noo sii wada bal meesha ugu dambeysan geynayaad meelaha gobolka awdal dhinaca kaga qabto markaas uu xaaladii laascaanood uu hoos galay isaq axmed khaliif gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka dhaxadlay laascaanood waxaan ugu hadlay sidii cabdiraxmaan cirre oo ugu hadlaya hargeysa madaxweyne